shircheree do maanta ay si wada jir magaalada Hargeysa ugu wada qabteen boqorada salaadinta uqaasha wax garadka dhalinyarada iyo aqoonyahanka ka soo jeeda deegaanka Xilifeen gaar ahaan labadii beelood ee walaalahay dhawaan dirto ku dhex marteen deegaankaas ayaa baaq nabadeed u diray labadaasi beelood waxaanay u soo jeedin labada beelood ee walaalahay wada ilaaliya nabadgelyada laga wada deegaankaasi isla markaana lagu soo celiyo sidii ay labadaasi beelood ay hore ugu wada noolaayeen deegaankaasi ugu horreena waxa shirka si jiraad ka hadlay boqor cismaan oo maxamuud buurmada iyo suldaan saleban cawil dirir iyo qaar kale oo ka mid ah wax garadka iyo odayaasha shirkaasi jiraad ka soo qayb galay iyagoona ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen waxaan isla qaadanay in ragga wixii aqoonyahana ganacsataa culimaa ee halkan jooga fadhiga ka kacaan oo galaan oo meeshii tagaan si dhaqsa ah waxaanu aragnay aanu meelo badan ka eegnay haddii aanu wada hadalay inaanu u baahanahay dad xeer le baanu ahayn dad dhaqan le baanu ahayn inaanay dowladiina kala celinayn wax kalena kala celinayna inaanu anagu diintayada iyo dhaqankayagu ayna kala celiyaan dib u xisaabtanno wixii naga khaldanaana aanu saxanno ayaanu isla qaadanay marka waxaan aad iyo aad u tacsiyeynayaa ilaahay inuu naxariisto ka baryayaa intii shaqaaqooyinka ina kaga dhimatay ilaahay samir iyo iimaan iyo cawl khayr qabahayna ka siiyo waxaan doonaa inaanu mahadnaqno odayaashii waxgaradka Soomaaliland salaadiintii ka gurmatay min Hargeysa ilaa iyo Burco iyo Sanaag waxgaradkii isugu yimi halka doorka ay ku lahaayeen shariifka ah ay waqtigoodii ay geliyeen ama ka yimi ilaa Laascaanood iyo Sool aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaynaa aanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo waxaan anagu si gaar ah ugu sii hambalyeynayaa odayaasha deegaanka ee fadhiya hore waa loo dhex galay odayaal baa dhex galay dowlad baa ku dhex jirtay runtii dee waa bilow waa la bilaabay laakiin inaynu dhammaystirno insha allahu oo aynu xoojin samayno ayaynu isugu nimi awalan sidaa odayaashu sheegeen waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ay ka dhinteen raggii inagu qaaliga ahaa ee naga baxay inta dhaawacana ilaahay caafimaad ha siiyo degdeg baynu leenahay waxaynu codsanaynaa amaan codsanayaa inay qaataan nabad xumaani intaa iyo ceeb intaa haynoo ahaato sheekiyo shaahid saan sheekada ku qaatay may dhicin weligeed saddex nin iyo saddex nin allaha ka dhigee dagaal safool iskaga hor yimaada mala laba nin oo isku xanaaqay ama isbuuraya ama nabad isku dhiftay waa jireen waa dhici jireen taasi laakiin waa markii ugu horreysay ceebtaasi ay dhacdo oo runtii wax laga murugoodo weeye waxaanu leenahay dhiiga quriga dhiiga dagaalka dhiiga u soo noqda nabadda iyo walaaltinimada iyo wada dhalashadii rag inagu qaaliya inaga baxay inagama go-aan nin weli inama dheera inama dheera wixii hore wax ka dambeeyaana inaga raaceen marka runtii labada beelood halka wada fadhiya ee ehelka ah ee halka qoysa waxa weeyaan waa boho iyo darays waa labadii reer markii hore dhibto ay ka bilaabantay insha allahu tacaala iyaga ayaa nabadii bilaabay oo buddhigaya inta kale ehelkii naga maqanay Biciid iyo Sacad Yunusna ugu baaqaya nabadana u qaadaya waxaanu isugu nimi labadayadii beelood ee shaqaaqadu kaga dhexdhaday ceelif weyn waxaanu isla garanay inaanu nabad ku baaqno hawsha xooggeeda iyo quwaddeedana aanu xaggaayo lagu dhameeyo ceelif weyn oo aanu laakiin qoladii hore raacno ee halkan nabadda ka waday labadii reer ceelif weyn walaalaha ku ahaa shaqaaqa kama dhicina waxaan weligood aanan ku arag kuna maqal baa ka dhexdhaya shaqaaqa laguma sheegay dhulgariir aakhiro oo iftiinka wuxu oo abtinimada wuxu oo seedinimada wuxu wixii ka dhexdhacay ee halkaana ragu fadhiyo dowladina u fadhido baanu waxaanu ugu baaqaynaa inaan wax dambe
عمانة واقشين واقلين أي يرانا مدن بي وحي لك على طبانا يؤنا عيلف وي إن سلادين تا يقبائل وحي تشيلي تشيلي لغوك على دمائس باقصد نحمرتي لبضي بيرودي والاها هبر المان لو يقانو لني دهتو إن إلهي وحي دعي أنو دبت بي أنو دعين أو لغا تحدرو تحدر إله باله إن كوا باق كسي دايان نباديد باق عاصو كوة جهن لبضي بيرود والاها دبتو كدح دعضي وأنو قو باق إنو نباد nabadda kadib waxaanu u tacsiideynaynaa dadkii ku geeriyooday walaalayaal waxaanu halkan u fadhinaa inaynu wixii aynu ahaan jirnay ahaano waa inu ka baxno waxa waxyeelad inoogu jirto nafteena iyo dadkeenaba sidaa darteed waxaanu jecelahay idinkuna ina nala qaadataan Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa